ma filanayn in si degdeg ah la igu yeerayo laakiin farxad weyn bay ii tahay runtii inaan maanta idin kala soo qayb galo annagoo joogna magaalada madaxda shacabka iyo ummada Soomaaliyeed ee Muqdisho marka joogitaanka Muqdisho anigu marti kuma ihi magaalada madaxdeedu baan joogaa dadkayga iyo dalkayga baan dhex joogaa marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin kala soo qayb galo waxaan salaamayaa dhammaanba madaxda joogta wasiirada kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka Djibouti saaxiibkay Moomin on door chair si kalgacayl iyo wanaag noogu soo dhaweeyay magaalada Djibouti iyo dalka Djibouti iyo saaxiibo badan Sheikh Bashir baan imin kalaha Sheikh Bashir soo nin reer Isliya ma aha halkana waa ku arkaa marka taasi waxay muujinaysaa dadku inay si toosa isugu xiran yihiin meel kasta oo joogaan islii na ay tahay hoyiga Soomaaliyeed ee noo wada dhexeeya qurbaha dadka jooga iyo halka marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan u tahniyadeynayaa maadka heritage iyo madaxdiisa khaasatan agaasimaha mursal iyo dhammaanba madaxda kaleete maxadka oo xiriir toosa aan leenoon had iyo jeer aan si kalgacayla ugu soo dhaweeyo islii iyo Nairobi marka waxaan idin rajaynayaa shir fiican dood wacan inaan halkan ay ka dhacdo labadan cisheen joogno aad baanan idin salaamayaa waxaanan idin soo gudbinayaa salaan diran oo idinkaga timid shacabka faraha badan Soomaaliyeed ee islii jooga sida ogsoon tihiin ma filanaya nin halkan fadhiya oo aan xiriir la lahayn islii qoys aanay u joogin ama se qaraabo aanay u joogin ama se aan ganacsi ku lahayn marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan nila joogo halkan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane xildhibaan Yuusuf Xasan